kale ma ba xireeyaa yiru xireeyaa dastuurkee hortayaa xirey xaqoodobkee xireeyaa qodobkee oranaya dastuurka Puntland waa xireeyahay oo lama furi karo ururada siyaasadda tiradii noqon lahayd xisbiyada ayuu baa la kordhinayaa saddex meesha ka ayd shan laga dhigay the more the merrier bal yaa marka tirada tiraday ka badan tahay farxaduna waa ka badan dastuurkan isagu horta yaa xirey in la yiraahdo ha la furo iyo ha la xiro iyo waa furan yahay iyo waa xiran yahay waxa laga bedelo iyo ma laga bedeli karo yaan doorasho la qaban hadii doorasho iyo waxa loo dhaqaaqo dalku qalalaas uu gelaya waa qolo ku talagashay waa qolyihii dana gaara weligood ka lahaan jiray siyaasaddan oo iyagu un keligood baashan manaafacaadsan jiray siyaasadda awal ugu jiri jiray qaabka dhabar xuqashada iyo in la laaluusho wax iyo habeen gudidda iyo in loo soo saaro xubno iyaga taageersan dee Puntland sharaftaba ka dhigay oo baarlamaanka Puntland wahaabi ka dhigay sharafta ka dhigay oo waddankaba ka dhigay waddan iib ah oo laaluush waxaan ahayn aan waxba lagu kala qaadan horta dowladda iyadu ma lahayba proposalka marka horeba xataa xisbiga kaa kuma jiran proposalka waxaa laga yaabaa inay u qaateen inay tahay mu'aamarad lagu wajaxaabinayo nidaamka dimuqraadiyadda Puntland bilowgii dastuurku waa heshiis bulsho bulshaduna waxa ay ugu heshiisaa qaab uu u anfacayo noloshooda inuu bilo duruufahooda iyo xaaladaha markaas wajaha iyo muddada dheer muddada dhexe iyo muddada gaabanba qaabka dowladnimadooda nidaamkooda siyaasiga uu ahaanayo kuwaasoo saameyn toos ah marka ku leh noloshooda caadiga ah hadda dalkan wuxuu socdaa qaab shacabku ay tahay awoodda in iyaga loo celiyo iyagu inay soo doortaan umuradooda maadaama uu sidaa u socdo oo nidaamkii hore oo bilowga ahay curdinta ahaa laga guuray waxaa muhiim ah in qodobo dastuurka ku jira in la bedelo qodobadaas in la bedelo dee qodobka markii horeba waa la sameeyey and then qaab proportional representation ah ayaa dad inta la isu keenay bulshada markaa mithelayay loo codeeyey maanta sidaasi ka sii hufan baaba la samayn doonaa haddii alla idmo oo waxa weeye dadkiibaa haddeer diiwaangelin lagu sameeyey insha allahu tacaala dadku iyagaa umuradooda dooran doona axsaab bay la soo baxayaan axsaabta ay la soo baxayaan iyo doorashada hadhow haddii loo baahdo in dastuurka qodob walbaba maaha in aftii dadweyne loo bandhige qodobada aftii dadweyne loo magaranaysaayay dhigi doono oo uma malaynay kuwa in loo baahanayo ayaa dabeedna dadku si fudud dabeedna ay ugu codayn doonaan hadda laakiin qodobka la bedelayo oo waxa weeye waa qodobka afartan iyo lixaad farqadiisa labaad waxaa ku qoran saddexda urur siyaasadeed ee ugu codka bata ayaa waxay noqon doonaan saddex xisbiyo u dalici doona saaxada Puntland ee siyaasadda oo dadkeeda qiyaastii lagu qiyaasayo inta u dhaxaysa 3 ilaa 4 milyan oo qof way ku yartahay saddex xisbi in lagu limid garayo waa garoon ballaaran oo saddex xisbi inay ku cayaaraan ay ku tahay mid ku ballaaran tan kale dadka doonaya dadka reer Puntland waa dad ilbax ah aragtiyahooda siyaasiga ah iyo ka qaybgalkooda siyaasadda iyo danintooda siyaasadda iyo aqoontooda aad way sarreysaa si marka ay fursada u helaan dadka intaa baaxadda la-eg oo in badan oo ka mid ah ay danaynayaan xataa shacabka caadiga ee siyaasadda iska danayaan saddex xisbi way ku yaraatay way ku yartahay qiyaastayada aan aaminsannahay inay aad u saxan tahay waxaan isla garanay marka ururada siyaasadda ay joogay in laga dhigo shan sagaal bay ahaayeen sagaalkaas markii u dambeysay sagaalkaasi shan ka mid a in lasoo saaro afar harto laba waaba hartay toddoba soo hartay toddobadii haddana in laba la reebo oo shan lasoo saaro weli tartanku loogu jiro in xisbiya la noqdo ayuu culus yahay sababtoo ah dee laba haraysa tartanku marka kulligood way tartamayaan qolo walba waxay rabtaa inay mid ka noqon labada hari doonta marka in tartankaas wuu jiraa oo dad baa taa weli ka qaba laakiin
ما واسدة إن شن حزب لغيره شن حزب عذر دار كده وحويه ضد كي وضد سياسة ضد أصبي سب دكان شبه بعد الكجرت الحمد لله إن وعركتي سياسة أو بلارن أو ضد كو أي دنيا إن كفوسان أي الدنيا إنسا هذا أما ميسك سياسة الله صوصاره أنت هاي ده وحرو أرجع بركة إن مهم تاي فريدة دستور كا ولا فريدة دستور كا دستور كا بدك كله ما بحري يا يروح حري دستور كا برضو يا حري حقدب كا حري قدب كا أرنا يا دستور كا بنتلان وحري هاي الله ما فريكرا نجرو قدب أرنا يا دستور كا بنتلان وحري الله ما فريكرا ماشي أقوله وماشي أرنا إسا ماذا حكوات أن فرقدي أن غيبتي سكوات فرقدي سكوات لبات صدحات يا أفراد يتيز السجالات يا ماذا حل لبات and ya maxkamada ila sharciga hadda way saaray tii sare iyo tii dastuurka ma haysana wayahay in siyaasi shortaay maxay tahay duruufta xilligan keenaysa iyadoo 25 ka bisha la filayay doorashadii golayaasha deegaanka dacdo in xilligan dastuurka dib loo furo oo ma taqaanay ee baarlamaankii la shaqo galiyay la yiraahdo talaha la soo jeediyo in maxay tahay duruufta keenaysa well that's no brainer waxa weeye in هدي دورشة دشان إلى عتنك لقبته. دورشة وهي كده ما يدي عترين تبع الجلية. عترين تهدي لقالوا وحصل بحية أن سيد الدستور وغوا سدح الحزب أسرية أم باو حي نغنيان سدح الأورا أسرية حي نغنيان حزبية دي. سب مركز شرعيا أن أردت أن يدا ما دام الحزبية دي أنا سلك جرنا إلا كرديو لقدي كو حزب صوب حي شن waa in ka hor baarlamaanka uu fariista oo la bedelaa qodobkaas in ma garanaysay in 6 iyo 4 tanaad farqadiisa labaad oo lagu bedelaa meesha saddex ay ka tahay shanta urur siyaasadeed ee codadka badan ayaa waxay u noqonayaan xisbiyo marka in wax hadda weyn oo muamarada iyo wax kale oo ku jira ma jiree just waxa weeye un urradii siyaasadda tiradii noqon lahayd xisbiyada ayuu baa la kordhinayaa saddex meesha ka ay shan laga dhigay the more the merrier bal marka tirada tiraday ka badan tahay farxaduna waa ka badan tahay ee waayahay een waxa jira urradii qaar walwalaad ka qabtaan inaad idinku soo bixi weydaan oo kale oo saddex xisbi ka mid noqon weydaan maxaa keenay inaad een arrimaha dawladda ku taageertaan een horta dawladdu iyadu ma lahayn proposal ka marka hore hadda xisbiga ka kuma jira proposal ka inta kala ku jirti markii hore macna xukuumadu waan ka hadlay xukuumaduna waaba diiday markii hore waa ka goosay adeegti dib markay xoogaa ka fikirtay oo ay wax fiirisay ayay ogolaatay oo inaanu markii saxsanayn waxa laga yaabaa inay u qaateen inay tahay muamarad lagu wajahaabinayo nidaamka dimuqraadiyadda Puntland bilowgii laakiin dib way noo garowday waxa aragtay waxaanu ka hadlaynay waxaanu markaas sidaan u arkay angalkan wax ka fiirinaynay ayay nagala aragtay wayna ku maadsantaa inay nala qaadatay arrintayda madaxweyne Saciid inuu iyo tiimkiisa inay maartay golaha wasiirada inay nala qaateen aragtida ayada laakiin baqdin ma jirto because baqdintaas hadday jirto mar walba hadda laba xisbi baa haraya markaas waliba sagaal baan ahayn afar baa hari lahaa haddii marka afar shan soo baxaysa waa kuwe afar taa haraysaas waa kuwe sagaal kuna si unanimous ayay u wada qaateen oo la isla qaatay waxa ay okay aynu shan ka dhigan waliba iyadoo la ogyahay in afar ay harayso hadii laga baqayo in qol harto oo arintu issue ee yaanan harin iyo ay tahay de waxaan oranay ma 9 xisbi wax laga dhigo aan oranay de marka 9 bay ahay hadeer oo ay 7 tahayna waxa la oranay ma 7 wax laga dhigo marka issue ma in qol ka wareersan tahay in la haro issue waxay tahay shacabka reer Puntland saaxad in loo balaariyo ee waxa jira siyaasiyiin mid kale siyaasiyiin badan baan leenahay aad u badan siyaasiyiintaas badan laftigoodu oo aragtiyahooduna xataa mararka qaar ay diverse yihiin marka inay helaan platform ballaaran oo waasac ah oo ilaa shan xisbi siyaasadeed ah oo kala aragtiyo duwan oo iyaga laftigoodu aragtiyahooda ay inline kaga dhigaan oo ay ku daba faylaan
إن الشعب كرو أكل دورته أنت هل كسرنا كأرجني مرة؟ أيوة هو حشر السياسيين أركتذينا أركتذ كدوان قبة وشري هدي دستور كبتلان لفرو قذبك وحكي بدل اللي بسميه إن قال الله سك يعني كرتو كلا أرنتها كوران. تقول الله زي كرتو مي. سال هذا واجي هري أرين بالله يقولوا لي وحال أرجري إن أرضايا ده مقبلك ديجان كقار كم ده أي واحد أركان إن أي كدل مي ترى ده أي كواي ستان بارلمانك مركب أي سو جديين إن أي إن الكوريو إن أولو كوريو حتى بارلمانك لفرو اللي هي لهذا كأي واحد لقى كوريو أرنتا إذا أولو البيلاي مركز وده واحد جرى قبائل كلو أمبا يو قلنا سو جديين مركب حبيبه كل هاي أنا كو حبيبه كل هاي قرطود بين هاي يكو كلامه لكن ما أنت واحد اللي يري وحبل وصل بحياة قفيات لو حاليا بقى ضد أول قبائل أم الديجا إنه تربضن أبو حكراسة برلمان كلها انتروض إيراتو كو إن تريير لها انتروض أي بضتو إن ضد كنا وكنا عسيني هاي أو إن غطى إن direct representation أو توصل ضد إن إهلان أول قياس بيها هاي ويصير حلو كلا غير شيء إن ضد كم تركوبي لكن مرك هذا إن ضد كديوان جلنتن وحينوص بحى يلفت كذا تركوب تركوب حتى وسهلنا أنا يا مرك طب ما population census إن أرنتن مرك إن قلاصها لقب بقى يقول لي قلاص وكيري كرا هي قلاص وكيري كرا حقيقة قلاص وكيري مانكرا ما قدر بقى إن لفرو وبعناها اللي بدله فريد بمعها دستور كي مرة البوا مفتوح عند فور عند وحكود ذلك ترى إحنا كي بدي ذلك ترى هاد يجر وبرلمانك يجا اللجيتم السياسي سكال الشرعية داله إن أذكر واحد وأركتها واحد فضد مية مية كل مقطعين إن تي دستور كلفرا إن قدر كم ذا دستور كوا حكى بدل اللي قسم مية ما أهري فضد بكل مقطع سيد هذا الكعب ما يت وح ماشي كأركتها واحد سألت أقول أن مجرد السيبر رادلينج أن سيف أم بطر روحي سماها ودتك أبها لجل لي سماها دستور كانوا يسوي ورطة ياحري أن إلا يرادو هلا فرؤية هلا حرؤية وفرية وحرية وحل لقى بدلو يما لقى بدلي كرا يان لقى بدلين ووح لي سوي دين كرا قول هذا حد لي يان وح لقى بدلينا سؤال يان قضب كان اللي بدل لهنا نظام كالديمقراطيين تهيب أسل بكبسه رجيلان marka anoo awl bedoonayay inaan ooyoba sax saynta ugu dhuftay kama duwana laakiin waxan hadda ay ka walaacaya walaac iyo kama walaacsana waa ogihiin xaqiiqda waa ogihiin laakiin shacabka ay ku beer la xawsanayaan oo ay ku kicinayaan oo leeyahay dastuurka hadii la furo qalaasa imanaya iyo waxba imanaya wax imanaya mid sax wax imanaya salaada bal haloo cudur daaro xabadihii maalgood loo riday doorasho la qabanayo iyo lama qabanayo yaan doorasho la qabanayo hadii doorasho iyo waxa loo dhaqaaqo dalku qalalaas u gelaya waa qolo ku tala gashay waa qolyihii danagaara waligood kala han jiray siyaasadan oo iyagu un kaligood baashan manaafacaadsan jiray oo aan cidna u danayn jirin baa waxaad moodaa hadda xarigii daldalada inuu qoorta kaga sii dhuuqsamay qolyaha aan sheegayo waxa weeye waa qolyihii siyaasadda awl ugu jiri jiray qaabka dhabar xuqashada iyo in la laaluusho wax iyo habeen gudidda iyo in loo soo saaro xubno iyaga taageersan oo dee Puntland sharaftaba ka dhigay oo baarlamaanka Puntland ba wahaabi ka dhigay sharafta ka dhigay oo dee dadkii odayaashii iyo isimadii iyo nabadoonadii iyo cuqaashii dadkuba inay u arkaan si kale ka dhigay oo waddankaba ka dhigay waddan iib ah oo laaluush waxaan ahayn aan waxba lagu kala qaadan waddankan waddan laaluush wax lagu kala qaato ma aha oo keliya dadka hadda markaan codadka u bandhigno oo dadku codkiisa uu helo oo dadku ay codayaan madaxdu ay doortaan balaaqarada dadka ay soo saaraan iyo waddanka xaaladdu sidee noqoto si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.